sidaan jeclaa dumar ugu saraysay sabigii dhallaankaatii aan ka sugayay masaaloonad qaaliyo waxbaad yara sarugtay sirta ha iga qarin noocan ahay sarbeebi maxaan kuu sameeyaa haddii aan sarreeyo sidaad sheegtay aan ahay hadal lama sugnaaday sajadaad yaan ahay shoobili sameeya saaxiboodlayinkee ina mari asalaamu calaykum wacalaykum asalaam islaamtii aan jeclaayo aan ilaawe ilaawe ayaan maanta wadaaya waxa ay agab doonto isku soo urur way haday ka amaanka kan waan haynaa waa doctor kaleer krim fiican weeyaan tankis perfectigana waan haynaa waa kan dusooshi weeye isaguna ma ogtahay ma sheega ma aragteen ma maqasheen waxaan maanta kuu sido meheradaha caanbaxay middii ugu sarraysay waxay laabtu muhatana maantaad ka helaysaan lama jeertay dunidii sixurkuna macquul yahay aan idiin macneeye subermarket ogla maanta keenay agabkii ummaddu ay u baahnayd dhaashi muunadaad iyo muuqaaga kuu bila hadyadaha la moorshee macmacaanka idilkii waa meesha laga helo maalqabeen caddaadi iyo miskiinkii iyo faqiirkuba ninkii maalin aadee marwadiisa geeyaa markay maalma joogtee dhaashiyada macaan iyo cadarada ismarisaba mid kalay la noqota siday ula macaataa mashquul badan ku beerto iyadiiba maahiyo muran muran buu ka keena muunadeeda quruxda leh maalintii arooskuu macnali i xasuusta mid baan kaa ilaawee midkii ugu dambeeyey iyo haddaad moobil jeceshahay ka i madaxdu qaataan elektroonig abidkii agab lagu yaqaaniyo in kaloo ku saayida isagaa ku macalinee kamil kamil ordo weydii saacado aad u wacan iyo samsom original iyo mobil itla elektroonig idilkii halka aad ka helaysaa aan ku astay kamil ordo weydii wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga